السلام عليكم على الاذن وهبريرو هبريرو قصه وحاجرتا ما شاء الله من اول مبدا صدن سنه لبط سقاشن يلا بضي تقالك افرت بلاد قصه عظي ومباه ومعناها عن ريا ان اهين وقصه حقيقيه وانا يقول دعدي ايان كاغ شيكينا arintaas waxaan rabaa in culimada Soomaaliyeed u gudbisid umada Soomaaliyeed dhibaatada haysta in Ilaahay ka dulqaado arintaas macal aadno waxay ku dhacday aniga waxaan ka qaxay dagaalkii 4 bilood waxaan ku qaxay meel tuulo ah meeshii markaan ku qaxay dagaalkii 4 bilood waa joogsaday bishi uu ku joogsaday dhaxdeeda bishi shanaad 4 bilood markuu socdo bishi shanaad ayaa waxa dhacday qiso maalin galab ah ayaa gurigeena waxa ku dhimatay guriga aan ku qaxay ayaa waxa ku dhimatay gabar oo uur lehed gabadhu way dhashay habeenkii 8 saac 9 saacna cunugiya dhinta ayadna 8 saac ay dhashay horeyna ka dhimatay gabadhii la soo duugay anunku bunki janaasad diyaarinayna galabti casirki maqribki maxay eedeyto oo maartay tuulay eheed tuulada masaajidka in la geeyo la rabo bunki janaaso oo tarmuuski dhaqaayo oo qaxwada diyaarinayno oo bunki diyaarinayno ayaa lay dhaa istaag istaahiri anigana walaahoyo been ku sheegay muddo 10 beriya salaad ma dukan anigoo yaraan salaad bilaabay toban beri mugoshay daan magan xitan bacho maaragtay ana wax cududaara qabino naag cunug nuugaayo umulaha ahay umusha ka baxda markaas hase ahaatee ani salaadi waa ka tegay markii qisadii ugu dhacdan kaaga sheekeyna iyo qisadii say u dhacday ayaan kaaga sheekeyna in ummada Soomaaliyeed la wadaagtid macal aadno arintan waa arin murugadeed leh 32 sano ma laga jooga aan qeyd aan la aamusnay qofna uma sheegin dadkan badana kalaankii ma iga sadaqaya aday rabaan anigana waagu wallahi waagu billahi arinta say u dhacday ayaan ku sheegay macalaadno aniga waxaan ku qaxay tuulooyinka Soomaali kamida dagaalka 4 bilood uga qaxay xamar waxa la yiri markaan gabadhii dhimato bunki janaasada aan diyaarinayno ayaa maxay eedeyti la yiri istaago istaahiri oo duko waxa ilaah inta ilaah hadlaysana uma jeedo waan baxay maqriba soo dhaway bunki janaasada la diyaarinayo gabadhii dhimatay cunugeed yarka ahay aniga musqushaan galay waan soo qubaystay musqusha markaan ka soo baxay qol oo guriga dhaxdiisa oo waa meel oo waxaan noogu la dhisay dad qax ku yimid aheyn aqalla ayaa noogu la dhisay aqalladaas aqal kamida aniga cunugeey ku jirnay marka oo tuulada dhaxdeeda ah markaas waxa lay dhahay isqiblay waa dhimanayhi marka waan ma aragtay isqiblay waa dhimanaysa macal aadno wallahi in arintaas arin la dhayareysa kara ma ahan ani intaas oo sano waa la aamusnay oo sodon wax la jira ah ani wax yar ka bacdi ninkii wadaadka guriga deganaadeer oo yaasiin shawaad dhimanaadeer maxamed oo yaasiin aan dhah markaasi nimankii bunka janaasada qaaday waxay dhahayn maxay taa naagta nool oo hal yaasiin shadeysa maxay eedeyti isla markaasna waxay dhahaan naani minaanka kamida wadaadadii oo bunka qaadayay oo dadka qaxwada iyo dadkii gabadha bunkeeda janaasada qaadayay oo maartay sadaqada qaadayay ayaa waxay dhahay naag xitaa naagta dhahaysa yaasiinsha naag awliya ma naqatee marka aniga isla markii waxirka bacdi waxaad moodaa in ruuxa layga qaaday macalaadan ugu wallahi ugu billaa inaan todobada samaantiga ma ku dhaa laakiin doorka saddexaad markaan maraayo ayaan dardaaran galay waxaan dhahay aniga cunugeyga go'a xamar kala soo qaxay iyo cunugeyga abootadiisa laygu geey anoola ogaal iigu dambeysa waxeerka bacdi waa soo fadhiista horta waxaa lay dhahay salaada ha ka tegin yaa weeladaa salaada ka tegtaa lay dhahay salaada ha ka tegin oo duko salaada duko oo ha ka tegin maadaama aan 10 beri anagoo yaroo 15 jir aan salaada bilaabay anoo dhowr iyo 20 sano jiran aan salaada 10 beri ka tegin salaada ha ka tegin alayda waa baxay isla markii waxa hadan laygu soo celshay
وحال ده مع الآدم أرن تدن مهم كده أن كوشي جايو وأرن صومالي أن قصيدة وحال ده صومالي مهشين يسو صومالي أنا قلنا مقالة ده أو مقدش مجوه قبل أيان جرا مركلة ده حمر لكن واقعه صومالي مهشي دونتو أو سحر لو دوغي أو مقع الصومالي ده للك لغو آسي وحان اللغو آسي ديك فير إيا باران دير انتكر دحل علومة دا الصوماليات وشيك أني غانا أمشيقين مركاس تولدي أنكو قحي وداتكي جوغا وشيك ليدهي وداتكي مركا الباب كيسي استاغانا قبر نا حائلة قرغج ناق إسلام جوغتا إيقا فرطي وداتكي مجوغي إتري وان ديب دافي أو جوغي مركا وإيديد أنا واكا صولابت مركز كبعدين أن جروي كان كسول لابتي ومن الشيء وحنا ده سومالي ما هالشيء دانته سحر له دوي وحنت الدولة دي ووضن ككتلين يسوق وضد لهذي وسياد بر أنت يجوك تاني سحر كل كلاجو آسي تد كين يضل كين إن يسكو بربرة أضد كو أين هالشين أنا لاجو تلاجلا دولة دي سياد بر أنت وضن كدولة سومالي جوك تيالو دو سحر وعونو كدو غيها ليد ديك فير يبران دير انتكا دحل صومالي من هشي دونتا غالانا اما دونتا ان انتا سا صومالي كا قسيد انتا كلا حاجد كلا وحانيكي قسيد يوحدد كلا عرنت شاق كله اهيد لكن انيكي هالك كلمة او إلا هاد مسكح ديد صدن يدور سنكا قو إلا وكلمة دا اه صومالي ما هشي دونتا oo sixira loo duugay waxaana loogu duugay digfeer iyo baraandir inta ka dhaxle maal aadir oo arintaas jirta culimada Soomaalid u sheeg wiil kale wiil iga yaraatahay aniga ma aragtay waa kaasa arintan gudbi wixii ku anfaca hadalka inta ka mihiin kaana gudbi waa kugu qaan ani kulle meela wax ku gudbi ma aqaani لكن هذا قبضان أنت أرنتان أنت مفروض سوقت بناية ورغبة هذا ومدة الصومالية تلبت بعد شو دولة دينية جرت أن بتقبل أبلا أيضا نقول كنا نقول آسي لكن سيد اللغة بحنا علوم مدة الصومالية وشاك ديك فير يبران در أنت كرحلة أيو كدو غيها ليد عنك والله على مدة الصومالية سحرة لو دوغة بس لا يمدين وعلى الصومالية سحرة لو دوغة إني هالشي سنة لوغة ما تلقلين يعني هالشي سنة الصومالية الصومالية ما هالشي دونت أو سحرة لو دوغة ديك فير يبران در أنت كرحلة هانو لوغة دوغة انتاس إيقا جارسي أمد الصومالية واقوقان أمد الصومالية باتة هيستة oo dhibaatada la daala dhacaysa oo madaxay majaha iskaaga xiran oo masiibadu dhex degtay oo loo tashaday ma aragtay inaa wax ka qabatid macal aadan allah kugu duu adigan allah ku waafajiyo ajirkeedaad hele arintan ani 32 sano la aamusnay ka badan waxay ahayd 9 iyo 2 ahayd dagaalka 4 bilood bishi shanaad ahayd dagaalku waa joogsaday bishi shanaad la galay مركز حساب اسكول نفسه إلا هدا صومالية لباتا هيستا أي مدى حي مجاه اسكول جفت مركز أمد الصومالية علومة الصومالية لطشتا إذنكو إلهي إذنكو أوجيهي قبيل ماءها وحان صومالي مدوغن داد أجنبي أيا دوغي دولد دين قود له أدو جفتان نلو دوغة وحا ماءها وحد دي دولد بربرتل دوغة وح انتي صومالية نبدا هيد أولك اللوغ دوغة وحا maga ayadaana lagu duugo magaca Soomaaliyeed ayaa dhulka lagu aasaaliin wa intaas waxaan ku soo gudbinaa habaryaro Ilaahay ha ku xafido maaragtay waa kaasa.